lagii seesana ayay ugu dambeysay. Heestani waxa weeyaan waxa si gaar ah igu sameeyay abwaan geystiir. Waan aad u jeclahay. Xag waalid ahaan iyo xag saaxiibtinimo. Waxa weeyaan waa abwaan aad qadariyo. Laxanka waxaa ku lalay oo injineer Siciid Xuseen Ciga. Waxa weeyaan waa ustaadkii magacay bixi xilaac. Magacana shaqatiga ku ahaa. Macalinkii ku dhajiyay weeyaan. Macalinkii ku bixiyay. Haye. Aad ba salaamay macalinka, xushmad buu igu mudan yahay. Run ahaantii Axmed Isna aad baan jeclahay. Waxaad moodaa macalinka inaad isku toon ka wada heyso. Haye. Dhuunta. Haye. Waxa weeyaan runtiina de isaga baa igu soo barbaariyay fankan iyo inaan xushmad gaar u ka mudan yahay. Muusigana waa Axmed Cali oo Jabuuti jooga. Macalinka Axmed Deeqsi. Aad baan salaamayaa. Waxa weeyaan fiimay. Waatay dabcan de heestuna waa ayaan marwadiisii u toddobaadadii ugu dambeysay nimcaanay wada joogeen iyo baybigiisii yaraana. Waa salaamayna ayaa heestii. Aad iyo aad. Boorumana ku salaadana. Soomaa. Waatay adii bulshada idin kala baxayaa nimcaayo leahay bal mar saddexaad iyo dhegeysi haboon. Haye. Naftu raisato
Jala hai ayang wa adiga adiga ayang wa adiga.